اولا مركه اوغو هريس وها ما حدث قال الله سبحانه وتعالى او اينو سورته غليا غود اهانتين غلطت ان ان هلكان اسغو نيمادو سدا سو كاله وها ايدنا ما حدث قال او انو مهد علينيا ان لالا يا انت ديديد كوده يا ديغودا نو بخيي او سورته غليا ان ان مانتا هلكان اسغو نيمادو رنتي هلكان لغوما إيمان على ما عدد لغوما إيمان إعداد أيادي تكود أيدي قد سبحيي الناس ورتجليي إن انقلبت هل كان سكوني ما هذا أيقنا وحنا يا أدي عدد مهزنتين أنت كذب وحنو مهد علينا يا دمان دتك كلا دوان هير كار كلا دوان هير هير بس هيري أرنتي ما أنت ناس ناس مهيي سود وين تاني أتكو قيمة هبضا وحنا يا أدي عدد مهزنتين وأيدي كلا مهد علينا يا سود وين تقيمة هبضا أنت مركان كصوتك، وأنت تليها عيداً كدولك يا دمان أغيرت صوت هذا الشسنة تركي يجود هنا يدهن، وجدد دمان تان هل كان يسقون مدى وهلرهن يال كان وهل مت مت كصوت لما يسترك قواريست، وعلى صعتان نمان كأرجع حسدا أو أرحن لا وياشا جود هن دجان هذا الصوماليات إيادتك الصوماليات يبتوي كي كلا دنيا يكو هاين، وعرنتي سوغانتا كدول مري oo waxaan islaayahay waxa laalay wixii loo baahnaa ku sheega adwaanadii halkan soo istaaga ayaa ku sheega dhinac kasto yahayda waxaan bini'aadnimada ku banaanay inay sameeyeen waxay ku sheegeen suugaanti wixii aan diinta ku banaanay inay sameeyinaayeen waxay ku sheegeen suugaanti wax badan oo kalena way dhimnaayeen oo ay ka tagaan ayagoo dabcan waqtiga dhowraaya waxaan ognahay marka nimankaas arxan la wayaasha ah oo aan runtii ku tilmaami karin dad islaama ama dad muslima laakiin afka ka sheeganayay laakiin wax kasta oo diinta islaamka ka xaraansan ay aheeday ficilada dhabta ah ay ku dhaqmaan runtii baanta halkan isaga ma sheegayno waxa la socotaan waxay baneesteen dhigini ama dhiga umada Soomaaliyeed iyo dhiga muslimiinta guud ahaan waxay baneesteen wax dhaafkiini ayagoo diinta islaamka shaati ka dhiganaya laakiin macnaha diintu aysan saas ahayn waxay ku xudgudbeen sharafkii iyo karaamadii qofka muwaadinka ama qofka muslimka ah oo lahaa waxa la socotaa 15 sano oo ay deegaanadan joogeen nimanka arxan la wayaasha ah dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadan waxay weheeday habeen mugdi iyo kale waqti madoobay weheeday waxa la socotaa deegaanadan waxay taariikh ku ahaayeen diinta islaamka waxay taariikh ku ahaayeen ama ku lahaayeen dugsiyada tirabeelka ahaayo ku yiilay oo dadka Soomaaliyeed lagu bari jiray diinta islaamka dadka culuumta u saaxiibka ama diinta u saaxiibka ah ay ku bari jireen dadka maanta ilaahay baa idinku dhaarshay sida ay haajirta mata maanta sida ay haajirta mata culuumaa diinki iyo macallimiinti iyo dadki joogi jiray ee dadka ku bari jiray diinta islaamka maanta ma ku sugan yihiin diinta islaamka miyay suulinayeen mise diin islaamay wadeen waa suulinayeen sababtoo ah hadaysan suulinay waxay day lahaayeen dugsiyada quraanka si daayarta wax loogu baro diinta islaamka loogu faafiyo way soo kordhi lahaayeen laakiin inay soo kordhiyaan iska dhaafe kuwii ku yiilay ayay baabiyeen waxay la dagaalameen waxgaradkii waxay la dagaalameen oqoyahankii waxay deegaankan ka suuliyeen cid allaala iyo cidda ay u arkayeen wax yar oo garasho inay leedahay oo ay isdhihi karaan waxaad wado uu fahmi kariyaa sidaas awgeed waxaad garan kartaa dadkaasu inay ahaayeen dad baabi'inaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dad baabi'inaya sharafka iyo karaamada muwaadiniintu leeyihiin dad baabi'inaya diinta islaamka oo dabar goynayay weliba si xawliya waaraba marka aqyaarta qiimaha badan ee halkan maanta fadhisa haddii diinta islaamka cid in laga difaaco ay aheeday nimanka afafka duuban oo ilaahay idinka dulqaada qarankiinuna idinka dulqaadiyay horta u baahan tahay in laga difaaco taas ayay tahay horta in laga difaaco waxaan rabnaa marka inaad garab istaagtaan ciidankiina qaranka waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan dowladnimadiina waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa deegaanada way ka baxeen meelahaanay ku dhuumaalaysanayaan waxay isleeyihiin ama inta la idinkaga hara inta idinka horeysan soo wadnay deegaanada idinka horeeyay ayaa noo tilmaamaya meesha ay ku jiraan geedka ay galaan iyo halka ay rabaan inay ku dhuuntaan taasay nagu garab socdeen dadka Soomaaliyeed deegaanada naga horeeyay maadaama adinku aad taqaanin marka adinkaan rabnaa inaan hor kacdaan adinkaan rabnaa inaan na tusisaan adinkaan rabnaa inaad isla socotaan
waxaad kala ogaataan shala ariiriga aad ku jirteen iyo dhibaatadii iyo mushkiladii ay deegaanadan ku hayaan nimanka arxan laawayaasha ah wali waxay ku hayaan hooyo Soomaaliyeed wali waxay ku hayaan abba Soomaaliyeed wali waxay ku hayaan wiil Soomaaliyeed wali waxay ku hayaan gabar Soomaaliyeed ma ku fiirsanaa ma sawaakadaba tagnaa waa ka dul qaadna warinaan ka dul qaadna balan ma noo tahay reer boosareer balan ma noo tahay aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaan dadka qiimaha badan laakiin muddada dheer daruuftii ay badeen nimanka arxan laawayaasha wajiyadooda ay ka muuqatay inaan maanta halkan kula kulanno waa ku faraxsannah waxaad ogaataan maanta wajiyadiina farxadaa ka muuqata laakiin ogaada shala mushkiladda idin haysata ayaa weli dad soomaaliyeed haysata shala cariirigii iyo dhibkii laydinku hayay ayaa weli waxay haysataa dad soomaaliyeed shalay sidii dhiiggiina loo banaysanayay ayaa dad soomaaliyeed weli dhiiggoorii loo banaysana shalay sida hantidiina loo banaysanayay iyadoo loogu gambanayo diinta islaamka laakiin dhaqankooda uu ka fog yahay diinta islaamka ayaa weli dad soomaaliyeed loogu gambanayaa sidaas awgeed ballanteennu waa xoreynta dadka soomaaliyeed waa xoreynta dalka soomaaliyeed waa garab istaagga dowladnimada soomaaliyeed waxaan rabnaa markii inaan hore u socon maanta 15 jirka jooga deegaankan calankan soomaaliyeed garamay ma soomaalinimaday suulinayeen marka mase soomaali ay ahaayeen waxay ahaayeen dad duulaanku ah jiritaanka ummadda soomaaliyeed waxay ahaayeen dad duulaanku ah diinta islaamka waxay ahaayeen dad duulaanku ah jiritaanka dadka soomaaliyeed waxay ahaayeen dad tirtiraaya dhammaan calaamadaha adduunka aan ku leenahay oo aan uga soconnahay adduunka intiisa kale oo aan ku nahay waddan soomaaliya la yidhaahdo waxaan rabaa marka walaalahayga qaaliga muwaadiniinta soomaaliyeed halkan fadhiya reer boosareeri qarankeenna inaan garab istaagnaan rabnaa halkan ma ku yaallaa hal qol oo islaanta caawa ku foolata umuliso la geeyo oo hal qof xataa jooga ma ku yaallaa MC ajwal ma ku yaallaa oo qofka madaxa xanuuna la geeyo ama xabad kaniiniya laga gato waxbarasho ma ku taallaa waxaad ogaataan waxay ahaayeen mushkilad ilaahayna dhaafiyey waxay ahaayeen mushkilad ilaahay idin dhaafiyey waxay ahaayeen mushkilad ilaahay dadka soomaaliyeed laga soo dul qaaday oo dhaafiyey ayay ahaayeen laakiin ogaada haddaa warkiisa waxaa ka mid ahay geedka goy ama iska dhaafa soo dhashee ujeedka uu kalaa waxay ahayd macnaha waa la soo dhameeyey geedkii falisaa lagu wadaa israaciya aba daayaha soo dhashee horta inaan dhammaystirnay rabaan ballanteennu insha allahu tacaalaa waa dadka soomaaliyeed ee weli ay dhibaatada ku sii hayaan inaan ka dul qaadno ka daba tagno inta hadda qalabka haysatana ha socoto inta aan haysanna ha raacdo halkaasaan sii soconayna waa ka daba tegayna qolo kale waxaa la sheegayaa galaas biyaabaryay soo la qoraga iiga beddelo oo la leeyahay maya ma kaaga beddelanayo ayagana halkaana laga sheegaya waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto qolooyin horta waxaan aragnay badan oo ka soo firxaday oo naftu qabatay oo tawbad keenay oo dadkooda inay dib ugu soo noqdaan raba sababtoo ah waxay ogaadeen wadiiqooyinka ay ku socdeen inay ahaayeen kuwa qalada oo ay ku dhibaataynayeen waalidiintood iyo walaalahood iyo dadka soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan rabaa marka laba maaseed inaan halkan aan galabta marsiiyo mid wuxuu ku saabsan yahay saaxiibadayda macaawisleyda ah annaga dowladaan nahay ma nihin argagixisada nuucaas oo afafka duuban qawaaniin iyo sharuuc nahagaysaa jirta waxaan rabnaa horta awalan haddaad qabataan dhaawacooda ama aad qabataan firxad kore inaadan dilin ee sharciga aad ku soo sintaan taas waa horta midda dowladnimadu ay nafarayso marka aan saas idin leenahay kuwo badanaan aragnay maxaad mar hore u soo bixi weysaan rahno waxay yidhahno meel la soo maro malaho macaawisleydaana dilaysa intaanu kaana idin soo gaarin sababtoo ah waxaan rabnaa dowladnimadii inaan ilaalinno waxaan rabnaa sharciyaddii inaan ilaalinno waxaan rabnaa annagoo sharciyadda ilaalinayna inaan haddana tusinno inay qaldan yihiin oo dalka hore ee dadka hore ay dembi ka galeen shuruucdana la horgeeyey.